madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa waxa uu ammaan u jeediyay ciidanka koonfur galbeed Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi sida warbixintan magaalada Baydhabo inoogu soo diray wariyaheena Faisal Dhaayo Xuseen. Madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa waxa uu ammaan u soo jeediyay ciidamada booliska gaarka ee koonfur galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya oo yihiin kuwa naftooda u huray inay difaacaan dalkooda iyo dadkoodaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu baaq u diray dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ay ku soo laabtaan dalkooda, ayuu yidhi. Marka geesiin wali ka shaqeeya ahayna runtii naftooda horeya ee runtii way ku shaqeeya ahayna iyagoo wali oo baahan ahayn oo tasiilada iyo haysa ka shaqeeya ahayn runtii ciidanka maalmagaana walbada ku beddeleen haddana runtii haddana way barajeen inay la fahmo caalamka inay la fahmo ciidamadaasi garab la siiyey degmooyinka iyo gobollada inay dhammaan saas oo kana dhibaatirna shabeelada hooseya runtii dhibaatirna waa ciidamadaasi inay tababar maysuul galo ay tihiin. Laakiin insha allahu haduu nin tababar waqti dhow ciidamadaas bilaabo doono waa dhowr tababaro doono hawlu tababaron waliba aaminsana degmooyinka nadiifin doono haan dowladiidka wali inku baaqanay dhalinyarada yar yar oo la qaladi dabdyo iyo dabdyo dabdyo in oon kooyaan duurma ka jar karayoona dhibaatada siinoon ku baafaday dadka jiditay miinooyinka gilayaan dhibaatiyo gilay inay isku dhaafaan haan oo duurka ninku kooyay waddamada kale waana dumin kuuyay dhibaatada way u kooyeen haanashana way balanow ahayn oo bahan fikirshu fikiru naafaa umahay marka haddii gaamo un isqabsanaano dhibadaas ka shaqaynaa waxay loo taabowalnayna leedhin karna horleywada weliba aaminsana fikirkiinnay darsamo horumara heli karnaa. Hadalkan ayaa madaxweynaha waxa uu ku sheegay xilli madaxweynaha shalay su'aal lagu weydiinayay waxyaabihii u qabsamay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya bulshada ay kala xisaabtamayeen. Faisal Dhaayo Xuseen, Africa Cable TV, magaalada Baydhabo.